halkan waxa ka arkaysan shubki lagu gur lahaa dekada oo la soo diyaar gareeyay mar hore si loogu bilaabo goor dhow insha Allah ta'ala. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صباح وناكسن أصحابي ملك استوى تشوكتان ساكا وصباح جمعة لحدي بشي كوي تمناد لوكوني لواتن سلام وقال كهركو أركيسين وشالي إنو دين صوت دوبة دين صوت لغي أما أتكلسو عتين شنال كينا ديح تيفي ساكا إيان مرة بات قصوة نقضيسي أن مقالة كالي وربحنا كالي دنك غسيو دكادي وحا أي مريسا شامبقول إيو وليبا ديرات أي مريسا ساكي waxaan u soo booqday meeshan inaan muqaalo badan la wadaago maadaama inaan maalmahan war badan ka haynin waxyaabaha ugu badan ee saakay aynu meeshan ku arki doono waxa ka mid ah in shaqada awl hadii maalin kaliya ahayd hadda habeen iyo maalin ba ay tahay sida arki doontaanba waxaan rabaa soo filadaas meesha taal ilaa iyo baalka leerarkaas lagu xiray si habeenki loo shaqeeyo maalintina loo shaqeeyo laba tiin baa shaqeeya shaqaduna dardar bay ku socotaa si dardar leh waxaan idinkaga diyaarin doonaa insha allahu tacaala barnaamijyo badan si markaasi barnaamijyada aan idinkaga soo diyaarinayna dad badan u gaaraan asxaabtiina gaarsiiya sidaan horay ula socoteen markii suuqa ay dambeysay dekadu waxay maraysaa 450 waa muddo aan bil dhamayn haatan waxay maraysaa wax 600 ku dhow ayay maraysaa 500 iyo siyaado ayay maraysaa marka mar dhowna waxaa la filayaa 600 insha allahu tacaala inay dhamaystiranto shaqaduna waxay ku socotaa si dardar leh oo aad iyo aad markaasi loo wada hawshi isla markaasna shaqada hadday maalin keliya ahayd hadda waa habeen iyo maalinba waxaan tusi doonaa qalabka loo keenay habeenkii si loogu shaqeeyo leerar baa ku xiran arrado dhan habeenkiina tiim baa shaqeeya maalintiina tiim baa shaqeeya shaqo dardar leh si waqtiga loogu talagalay loogu dhameeyo ayaana loo wadaa hawshaas cabdirashiid sacdi oo ciise oo aynu magaalada garaacad ku kulanay waxaa markaasi rabnaa inaan saaka booqano dekada garaacad waa lixdii bishii 11-aad 2020 gudaha magaalada dekada ayaynu ku jirnaa waaye soo dhow waa dhowow alxamdulilah waa la fiican yahay khayr wey ka waran maxaa ku aragtay saaka haddaan meesha isu soo raacnayaan wax aad ii farxad geliyey oo ardhowaale aan riyay ahay laakiin ii rimowday saan jeclaa insha allah ibnillahi kariim hadda dee waa u jeedaayo adigu 600 oo dhowdhowo oo dekadda hadda cagacagaynayso mitraadkeeda iyo shaqo wanaagsan oo ka socota habeen iyo maalinba aad baan marka ugu faraxsan ula soo baga una bagaadinaya una soo dhoweynaya markastoo aad timaadid waxaa arkaysaa isbeddel aniga oo mar walba joogta u imaada waxa lama soconin in habeen iyo maalinba la shaqeeyo laakiin hadda waxaan aragnaa in habeen iyo maalinba la shaqeynayo adiga maxaa kugu cusub waxa aad iigu cusub dekadan oo aan awal ku taaminay muddo badan laakiin hadda maaragtay dhismeedii saakay oo igu cusub mitraadkeedii iyo shaqadii oo socotaan la kulmay maxaad fariin u diraysaa qofka aan joogin meeshaan ama aan ka warqabin maxaad see ugu warbixin lahayd hadda waxaan oran lahaa la soco warbaahinta kala soco deex tv kala soco waar kuna soo dhowo dalkaagii iyo dadkaagii mahadsanid saway bye bye